شرب عليه ما فهمتي عياني هذا الكاغا ماشي اسكو بالمواي ما فهمتي تهذا كليتين عيان يشادي يفنانين تكدح شقيني سين عيقا اسكي كين دو اسكن فين جعل سو احد قرتين معها عيقا اسحابتي دخالي اه ماشان محايدكو كهايا رسيف رذي سمة تي في عيان ايدين وضاء ما شاء الله تبارك الله كسو لواذا هكا مغنانين وحواي amazing way waxaan idinku ku hayaa Milton Keynes telefoonka waxaan ku soo qoray shaashada please ka gar qaado ku baashaal adiga iyo ciyaalkaaga odaygaaga sidoo kale to sports ka dhaxiis wadu xiseeyo ciyaalkaaga wada sports ka xiseeyaan waxa ku jira 180 channel oo maxaa ku raadada kids ah waxa ku jira 200 oo movie ah waxa ku jira intaas oo maxaa ku raadada series ah waxaa ku jira channel kiyo ah ee wararka oo update ah waliba sida hadda looga soo qaaday dabka uga helaysid ha ka maqnaan hana muuganin waa Suma TV aad ba uga mahadcelinaynaa in ay soo gaarsiyeen Suma TV Astan TV ayagana sidoo kale aad ba uga mahadcelinaynaa masha Allah aad iyo aad ba maasantiin baan leenahay maadaama aan soo gaarsiin rasiifradan qaaliga ah thank you guys adinkana waxaan ku idin leeyahay ka faa'iideysta akkam qanaanina ma sha Allah tabaarak Allah qiimo macquul ah ku soo dhawaada ramadaan ayaa soo dhaw muviyal badan ka daawan kartaa ducooyinka maxaadarooyinka everything somalia oo fresh ah oo free ah daawsho wanaagsan asxaabteeda assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh isku soo noqod wanaagsan waa mar kale iyo muqaal cusub iyo walaashii bishaare channel la daytay markii ku goorisay soo booqatay please channel subscribe like and share hada horno la joogtan aadi aadi ugu maasantahay soo dhawaada asxaabteedu waa mar kale iyo muqaal cusub caawana waxa idin hayna masha Allah tabaarak Allah gabdhi fanaaniinta ahaa wala jimeenta ahaa oo shaydaan ku soo kala dhex galay oo heshiyay oo masha Allah tabaarak Allah isu gacan qaaday isku imaaday oo masha Allah farxad ah wallahi aniga aad ugu faraxsanahay maxaa yeelay gabdhahaas gabdha la jimeena waay gabdha dalkii bilicdooda soo celiyay waay gabdha wax waa magaaladii shiday waay tusay magaaladii inay tahay magaalo maxaa ku raaday qadiimi ah deganaan xasilnaan sharaf ciyaartooda heesahooda maxaa ku raaday aroosidooda se tartiibkooda u kala kacsanahay se waay akhay mar isku ciyaara مليس كدلا أصحابي سامحة واي عاي مل دول إلى عمل هو وين عمر وين وشرف الأول جمال هذا يعني بليس هو أساس كدينا هو السعداء أنا واحد بوق فرح سنة شيء سكينة وكاسد أصحابي أنت سكدي بوحك لا تو على يا عاو وأنا لفجع ما موي وين إلى شرار قبان حجاب وين وطان أمليس يا إنا ما رأكته مشيقي كريم يلا مكتل مامي كريه من دنبابي كريه يا إلا ما قدرته لسي سارة باور ووين ونوريال وساس لو جيدا إلا عيبتين أستر عيبتين إلا هو أستر هدام قشت والله عيب ما أسترنا قبل هي سومالية بابا إي شرف درو باشان والا عبا أدونك لنا لقا عبا عيبنا ملاحن قفك هدوسن إساق سمعدس خاذينين gurigaaga shishadaada ku cab gurigaaga bloodaada kula asturno waxaan aameelaha rag la fariisaneysiin la tageysiin iska daaya waa u jeedin maanta in adigu xijaab balwad weeyelan kara qofka afkiisana isaga iskale una shaqeystaa wixiisana isaga haraadsado laakiin ha la fariisto gurigeeda guribay leedahay balwadeeda gurigeeda ha la gasho maanta ka war ninkii arko ilaahay baan kugu dhaariyay ninkii intuu ilmo uga soo tagay biilanaayo ee Nairobi dijiyay ee arko ayadoo oo rag saa inta u dhex fariisatay balaayo dhuuqayso ee buufinayso ee maxaa qoraday laga soo dhex jiido ilaahay baan kugu dhaariyay oo booliis wato oo bas la saaranayo ninkii ka arko social media sharaftiisu ma dhibatay mise ma dhiman ilmaha ay dhashay si sharaftoodu ma dhibatay mise ma dhimanin naa ilaahay baan ku dhaariyay gabdhaartiina balaayada dhuuqaysana ma cabisan gurigiina ku caba la fariista guryihiina raggiina u sheega inaa balwada leediin maxaa ula dhuumanaysiin maxaa naftiina u ciqaabaysiin balwada nin hadduu kugu diido nin kugu rabaa ku helaayo nin hadduu kugu diido uu ku yiraahdo anin naag balwada ma rabo mid kula cabaayo kula bafuufinayo kula yaqaano kula jiidanaya joogo gabaray gurigaaga fariiso sumcadda iska qaadin saano kale to waa ceeb shacabkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii baa meel uga dhacday
أول دقن حما إيهد إنا ميلا فريستين إن رأي حدنا إنتي لغو سوح قبطي إن لغو رياضو قبلو مسلمين أو سوماليات باب شيشان لغو قبطي كله بشرعي كسو سارا إن رأي كينا قانا دولة دا كجرس دد شرف لنا ويدقينيهين دد أخوينيهانا وأخلاق لأو ما شاء الله تبارك الله آدقين إيقا بشرعي كسو سارا دونا وحدك قبنا عي لكن قصيدو كلا قبلها مقدشو كنولنا شرعي هلا قسو سارا ووحيا لها نوكلا كلاق معي وان أخلاق دا لهين يا كل بحي بالود له يقع وحود استكله لكن ولا كل أسطورية ولا كل أخلاق بدنيا هذا أنت ميل فريسة تدوح على ترتيب سوق تقوله وعبت عندكم أوجا هذوني كأوريال كأجي أنا وكوس أديك ونكوك هنا هذوس إنك أجي هنا فرح بالود ويا لان كراقف أفكي سنة سجى استكله ونشق استطاع بحي سنة سجى هرات سدو لكن هلا فريسة جروجي ذا guri bay leedahay balwadeeda gurigeeda hala gasho maanta ka war ninkii arko ilaahay baan kugu dhaariyay ninkii intu ilmo uga soo tagay biilanaayo ee Nairobi dijiyay ee arko ayadoo oo rag sa inta u dhax fariisatay balaayo dhuqeyso ee buufinayso ee maxaan quraada laga soo dhax jiido ilaahay baan kugu dhaariyay oo booliis wato oo bas la saaranayo ninkii ka arko social media sharaftiisu ma dhibatay mise ma dhiman ilmaha ay dhashay sharaftoodu ma dhibatay mise ma dhimanin naa ilaahay baan ku dhaariyay gabdhaartiina balaayada dhuqaysana ma cabisan gurigiina ku caba la fariista gurigiina ragiina u sheega inaa balwada leediin maxaa ula dhuumanaysiin maxaa naftiina u ciqaabaysiin balwada nin haduu kugu diido nin kugu rabaa ku helay ونن هدو كوديد او كيراد ان ناق بلو لا مرابو ميد كولا عبايو كولا بفوفينايو كولا يقانو كولا جيدانايا جوغو غبري غورغا غفريسو سمعدا اسكا قادين سانو كلا تو عيب شعبكاغي يددكاغي يدينتادي ما ميل او كدخدي اول بدقن حما ايهد انا ميل فريستين ري حدنا انتي لوغ سو قبطي ان لوغ يرادو غبدو مسلمين او سوماليات با بشيشان لوغ قبطي كله بشرعي كسو سارا ان ري كينيا قانا دولة دا كجرس دد شرف لنا ويدقينيهين دد أخوينيهانا وأخلاق لأو ما شاء الله تبارك الله آدقين إيقا بشرعي كسو سارا دونا وحيدك قبان عي لكن قصيدو كلا قبلها مقدشو كنولنا شرعي هلا قسو سارا ووحيا لها نوكلا كلاق معي وان أخلاق دا لهين يا كل بحي بالود له إيقا وحيود استكالي لكن ولا كل أسطورية ولا كل أخلاق بدنيا هدا أنت ميل فريسة تدوح على ترتيب سوق تقول لك عبت عندكم أوجا هدوني كأوريال كأجي أنا وكوس أديك ونكوك هنا هدوس إنك أجي هنا فرح بل إلا دعوة أصحابي السلام عليكم حريتو وحاتي فيجا سيتيسن أودك نكية لجسو داي وحادي أدل ريابي ميل كدعنا كواه تتك صومالي إكين كدقن ميل يريح ضي جوكا gardens oo ku taala Kilimani ayaa waxa laga soo qabtay dad dhowr 20 ruux ah oo Soomaali u badan halkaas oo ay ku cabaayeen shiishad ee 112 xubayay shiishadu intooda badan shiishadu waliba magac baa ku qoran Maxamed Ahmed Ibrahim Aash Halima ku qoran customer maracooda ku qoran waxa markii aad iyo aad aan ola yaabay anigu wiiran xijaay qamisi xiran iyo kabdh xijaaban baa meesha kamerada ay soo qabtay waxaan is weydiiyay markaa su'aal gabdhahan meesha ay kaamirada soo qabtay bal ka waran hadaa yaacna ka waran nin Mareykanka jooga ama Ingiriiska jooga ama meel kale jooga oo xalayto haaskiisii halkan ka dhex arkay ka waran yaa ilaa inta badan islaamahan banaanka intay aadaan shishada ay wax soo cabaayo diba iska taqaanan oo Kilimani meel aad iska dhaqaalaha haysta way dadkan iska danyartay meelaha islii dhex jooga ma aha dadka dhaqaalaha haysta way soo markaa waxaan isweydiyay ka waran maanta ninka asagoo qurbaha jooga xaaskiisa ka dhex arko halkaas oo ay kaamira soo qabatay ayadoo shishad lagu soo qabtay oo boqol raga dhexda oga jirto waxaan ninkaas qaraacan uma laabna marka waxaan wixii wanaagsanaa ee soomaalida laga yacni xitaa gaalada baa yaaban yacni dadkan soomaalida ee muslimiinta ayagi haddana xijaaban qamiisi xiran سبحان الله وحين قلت وح آدي أذرنتي معين هلا يابي أنا معارك قبر حجابا تن إلى عرب وضدك الله يصلح حقبتي في شدك وعبيك ويرتا مركا إلهي ها أبوك الله يقول لي أرنت أزدك يقول عبد الله بالود وح وناكسن معها وأنا أرنا عيب كواه مدى صوماليات يا مسلمين تي وطن كريكية مال يعني دا وحن بيأرن كاسي نوجي ستي
السلام عليكم. فيديو وهذا ضدوبني قفا عايمة كتشرو قفا عذاب ما كتشرو قفا وحكا شيء ما كتشرو وارقانيك شادي ولا شيء هاي نحن كل موسيني أنا شادي ولا شيء أيان ولا شيء معني هذا معها هدي شادي أيان وضد دقالسيهين هدا أني أيان اسكهر إمان إنا جدك وغل حد معني هذا معها تيذا كليتنا فيديو يدا ضدوبين أيان وحمعين أنا وحمعين هيسلا يسكو بحنا ولا لو أنا قاقاذي ناسكو فوذيني نورك مفانتين تيذا كلا كتر هذا الكتر بعني هذا مفانتين أياني هذا الكاقا ماشا يسكو الدن واي مفانتين تيذا كلا يتيني أيان إيه شادي إيه فنانين تتكدح شقيني سين أيغا إسكيقا كين دو إسكنا كين جعل سو أحد قرتين معها أيغا أيا إسكيقا كين دو إسكنا كين جعل isku shaqaa isku eesh soo wada cunay isku meel soo wada ku soo wada noolaaday haday maanta shaydaan soo kala dhex galay ma aha ina soo kala safatiin teeda kala reer kumtina comment laana la hadlooya walaalayaalo idinka qax kama dhartiin miya waligiina dad taas ugu dhex jirtiin maalin kastana dabada dhulka la idin ku dhufta ma aqliyeesatiin oo garaadkiina ma idin shaqeeyo miya yaani dad garaad leh oo aqli lama noqotiin miya marka dad soo wada ceeshi teeda kale teed ani ii shaadi af aan isku cayno ama af aan dad uga heeliyo ama af aan ayad isku soo gaarno ma bilihimbo dad soo wada ceeshi soo wada noolaade nolol soo wada qaatay ay shalise walaashay u ahayd ay maantan u tahay waligeedna u aanaysa anigana sidoo kale qofa u soo raacay iska dhaafay qofkii maxaa la heshaadi dhibaato gaarsii aanu dhibkayga yahay warkayga ma fahantay laakiin idinka ma arkino idinka reer kumintilaan qac idinka ma dhamaato war shaadii waa aniga walaashayda adduunkaana ugu jeclaa maxaa ka bedeli kartiin shaadii lagiiri waysaa way ku soo sabatay ayaa ku soo sabatay war naag aniga waxa iska weyna ahay ma garat naag oo dad la safatay iyo naag dad raadsatay iyo naag dad la nacnacleysay iyo naagahaas aan waa iska weyna nasiibiga baxa way baliis oo ku baraya marka idinka qac idinka ma dhamaatay idinka ma dharagto ma garatay qacdaan nuku seexda kuna soo toosa naag dad u soo raacdimiya ani dadkan isdagaalsanne labada gabdhood saddexda gabdhood isku dhacsan ayaga iska kiinjal biri bal ka warama hadaa aragtin ayagoo meel isla taagan oo isla shaqeysanaya bal maxaa idin mayra war aanu walaashiina waana idinka nuxuya sanadkiiba hal mar ah la hadalkaan iga qora dadkan ayaga iska kiinjal walaalayaalo intaa dhexdooda ka baxdiin inta dhexdooda ka baxdi naag walba daneeyada raacada dadka commentiyasha soo qoray waa qaana dad nolosha ka dhacay oo ayaga dhanba stress ku furiin waaye eede ayaana naag loo raacmaa shaadiina naag loo raacmaa ayagaan iska keen xiga horta ayaan ii shaadi wax isku yihiin uu keer isma taqaanay abti cunugeed ee dadeed waaye ayaan shaadiyo saad gardama adi fataxna maxaa la hayaa shaadi ayaan walaalkeeda waaye marka dadkan meel kuma kala go'aane idinku intuu hadal idinka tago intuu hadal idinka tagayaan dabada dhulka la idinku dhafan qaci idinka yeeri ani shaadiya she my sister ma fahanteen idinka ma arkino naqna shaadiya sarraxa anta aqalku garaalahaana waxay soo qorayaan waa u jeedi ma fahanteen intaa hurdaaya baba adduunyaba qasteen ba ka sheekeeya xalay ayaan wadaniya aroos wada joognay.